madaxda dawladda federaalka iyo madaxda dawlad goboleedyada ayaa hadda dhexda uga jira dhigida riwaayad siyaasadeed oo aan haysan xirfad sareysa iyo masraxiyad lagu dhigaba inkastoo ay jiraan caqabado dhinacyada siyaasadda amniga iyo dhaqaalaha oo Soomaaliya guud ahaan haysta haddana dhinacyadan waxay u muuqdaan inay hadda ku sii durkayaan aagag muhiim ah oo ay gudahooda ku loolami karaan laakiin tan kama dhigna dhinac kasta inuu guul siyaasadeed si keligiisa u hanan karo inta muuqata labada darafba waxay ciyaarayaan dhuumasho siyaasadeed oo dhabar ku muuqdo laysa og yahay haddana aan bareeraha cidna caddaysan karin hargeysa qofkii uu qabay in soomaaliya laga kala goynayooga xamar baa laga kala goynay marka annaga etoobiyana lagu xuuxin mahayo cidna wax xuuxinayso hadda aan ka dhegaysanayno ma ay jirto xiriirka iyaguna waa sii jiri doonaa mana wax yeeli karaan kooxdan hadda xamar joogtaah ogidin in qadiyada ka waaweyn arrimahaas la isku hayo ma jirto qadiyada hadda soomaaliya ka dhexaysa soomaaliya qadiyada ka dhexaysay xamar baa laga burburiyey waa mid lagu baabi'inayo laguna googoynayo ummadda soomaaliyeed mana aqbali doono haddana ma aqbalano mustaqbalkana ma aqbali doono dowladda federaalka sidaba dowlad waxay ahayd la wada dhistay dastuurka mid lagu heshiiyey buu ahaa mid ummadda soomaaliyeed ka wada qayb gashay buu ahaa laba marxaladood buu soo maray oo ugu muhiimsanaa mid waa midii magaalada Nairobi Mbagati shirki labada sannadood loo fadhiyey wixii soomaaliya ku heshiisay bay ahayd buu ka koobnay marxaladiisa koowaad waxaana lagu heshiiyey in la iska daayo dagaalka iyo isdilka iyo isjiijiidka in la iska daayo halkaa la isugu keenay dad aad u fara badan oo ka kooban qaybaha bulshada oo dhan hadday tahay ganacsato hadday tahay warlordskii dalka u qaybsamaayo dhan hadday tahay maamuladii markaa jiray sida Puntland oo kale hadday tahay odayaal dhaqameedkii laba sannadood baa halkaa la joogay waxaana ummadda soomaaliyeed isku afkaratay in la iska daayo dilka soomaaliya waa kala adkaan weyday in dowlad soomaaliyeed la dhiso tusto charter baa halkaa lagu sameeyey charterkaas lagu heshiiyey oo halkaa lagu sameeyey waa wax ummaddu ay ku heshiisay wax waa laga toostoosin karaa laysla gartay laakiin qofna wax kama bedeli karo charterkaas mar labaad baa dib soomaaliya inta u fariisatay oo magaalada muqdisho la isugu tagay 850 qof baa halkaa inta fariisatay waa waxa loo codeeyey dastuurku meel gaara dastuurkaas saldhig waxa uu ahaa charterkii lagu heshiiyey oo halkaa looga heshiiyey baa saldhig u ahaa 850 qof waxa laga soo ururiyey 18 gobol oo Soomaaliya baa laga soo ururiyey waa u codeeyeen iyadoo la isku afgartay oo hoggaamiyaashii dhinaca siyaasadda oo dhan la isaga afgartay markii hore haddana dadkii wakiilada ahaa oo matalayay Soomaaliya oo dhan ayaa mataqaanaa baa u codeeyey dastuurkaas wuxuu noqday dastuur ku meel gaara oo afti sugaya laakiin Soomaaliya isku raacday dhinac ka midihi marka dastuurka intuu qaatay waxa inuu wax ka bedelo waa sharci darro weyn waana midda hadda ay ku kaceen kooxdan xasan uu madaxda u ahaa madaxda u yahay oo anagu hadda aan kalsoonida kala noqonay waa waxa ay ku kaceen marka dastuurkii ummadda soomaaliyeed ku heshiisay isaga lagu doortay oo baarlamaanka hadda jira lagu doortay oo wasiirada iyo prime ministerka iyo xukuumadda meesha ka dhisay lagu dhaariyey ayay inta dalow ka tuureen bay ayagu mid ay leeyihiin la soo baxeen kaas anagu midna lagu xukumaya maaha mid aan aqbalanana maaha mid soomaali u qalmana maaha waa mid lagu baabi'inayo laguna googoynayo ummadda soomaaliyeed mana aqbali doono haddana ma aqbalano mustaqbalkana ma aqbali doono waa waddan aan xiriir daris nahay xuduud 400 oo kilomitir baanu lanahay waxaa naga dhexeeya wax badan imaan nabadgelyadan ka wada shaqaynaa xuduudda intaas leego naga dhexaysa waxaanu ka wada shaqaynaa ganacsi baa naga dhexeeya xoolaha ka yimaada Itoobiya oo dhan waxay ka dhoofaan dekedaha ayay ka dhoofaan marka annaga Itoobiyana lagu xuuxin mahayo cidna wax xuuxinayso hadda aan ka dhegaysanayno ma ay jirto xiriirka iyaguna waa sii jiri doonaa mana wax yeeli karaan kooxdan hadda xamar joogtaah annaga iyo xiriirka Itoobiya nagu dhahay wax saameyn ay ku leeyihiin wax yeeli karaan ma jirin laakiin sumo ogidin in qadiyada ka waaweyn arrimahaas la isku hayo ma jirto qadiyada hadda soomaaliya ka dhexaysa soomaaliya qadiyada ka dhexaysay xamar baa laga burburiyey waxaan xasuustaa hadda ka hor
علي خلف قلير بروفيسور علي خلف قلير هي هذا الكور على هذا يسوق تشوغا معناته قلمي دوم القدوه واقعي خذ بد بهمي لك اخرين وانا حسوسته وحو يري هالجي سقف كيو قبائل الصومالية اللي جت كلبوين يوجا حمر بقى اللي جت كلبوين يوجا الصومالية ماشي اللي جت بربرون يوجا واللي جت كلبوين يوجا ومقدوش يوجا ما أنا هدفت مقدوش الدجن وامامك مقدوش كتيرة ماشي الصومالية اللي جت كلبوين يوجا وماشي الصومالية اللي جت بربرون يوجا وماشي الصومالية الدولة دي اللي جت ديدا يوجا وماشي مقدوش هذا امامك كتيرة وامام الصومالية مركز الله دورتي لكن أيوة حكا دور بدين إن النقطة امامك كحيرة وأيوة قولي ستة وقشقة يعني ذلك حاله فيان وبريه الدولة دقتان ودولك الدولة دقتان بركي هرنا حسن واجي هرا تيرم كورا مكال دور طيب لعكت الصومالية بنجيد وتالي ودن بو كسو قرت بركو كسو قرت لدولك مدى الصومالية تكدي حي ودن نواء وقتا قبيان كيد با قبيات ترى مركو لهانا انتي هرتي وانو قطو ما انتونا قد قضا يواقو حد حمر بوغا كتاقن انتو ميلو البعاقة في جنيو حولي يسو قضان ايا دلغي قدسان ايا كمبرية قضان ايا هدي داد كشعب كان لغا سارو ودولد دقود وحلوغو قضان ايا ووحفي عن وين داد كشعب كان لغا سارو ودولد وحلوغو قبتا لكن انتو دولد يا شعب كي تكسارو وبربوريو بودلغي قدسان ايا عم كدان ايا كمبرية صوماليات بكدان ايا marka waxay u socdaan ba waa dhacaas iyo qowlaysitnimadaas ba u socdaan oo ma socdaan dowlad Soomaaliyeed mustir taswa ayda weyn anaguna cadeyn u mahayno anaga u bareeray laakiin waxaan ku diinayaa Puntland ma ka maaraa federaal anagu dowladda federaalka sidaba anaga dhisnay waxaan u dhisnay Soomaaliya dowlad heshayahay garowadaas baan tan laga qaaday oo hubkii iyo ciidankii iyo dhaqaalihii laga qaaday boosaasi kasoo baxayay iyo tii laga qaaday shacabiga Soomaaliyeed oo ku nool deegaamadaas baa ilaa iyo Muqdisho lagu geeyay fil Soomaaliya ku geeyay ma aanan geeyin in anaga noqono qabateena iyo in anaga nala diriraan iyo in dalka kala gooyaan ma aanan geeyin halka waxaan u geeynay in Soomaaliya dowlad hesho waxaan u geeynay in dhibaatada laga baxo waxaan u geeynay dowladaha nala midka ah oo deriska nala ah iyo kuwa nala midka ah inay ka faa'iideysaan sidoo kale noqono oo dadkayga waxbarasho helaan oo dadkayga caafimaad helaan oo dadkayga nabadgelyo helaan waxaanu doonaynaa in dhammaan Soomaali wada guuleysato laakiin kooxba waxay ka dhigantay inay ku shaqeysato inay ku shaqeysato oo meel ganacsi ay ka dhigato lacag lagu doonto oo lagu adeegto lagu shaqeysto kooxaha ka dhigtay